kusoo dhawaada warka habeenimo macalansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe channel gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaada ay soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog waxa soo dhaweyn culus loo sameeyay madaxweyne Deni Ahmed Madoobe waxaana soo dhaweeyay siyaasiyiinta ugu culus ee jooga magaalada Muqdisho ay ugu badan yihiin beesha Hawieye si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin ugu weyn yahay Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay halkaasina khudbado xasaasi ah laga soo jeediyay hase ahaatee hadii aan mid ka mid ah soo qaadanno madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay xamar amni iyo nadaafad midna kama jirta ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlay kulan soo dhaweyn ah oo ay beelaha Muqdisho u sameeyeen ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka arrimaha doorashooyinka iyo amniga magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee shirka Muqdisho ay tahay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya maadaama 4 sano mar doorasho la qabto si loo ilaaliyo xasiloonida dalka ayuu yiri madaxweynaha Puntland oo ka hadlay arrimaha la xiriira shirka dhusamareeb ayaa sheegay in dhankooda uu wali u furan yahay sidoo kalena uu wali ku celinayo in doorashada waqtigeeda ku dhacdo si isla ogol ahi oo loogu gudbo walwalka ka jira dalka ayuu yiri waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan dhanka amniga waxaana uu sheegay in Muqdisho uusan ka jirin amni iyo nadaafad isla markaasina xaalka xamar uu u baahan yahay in wax laga bedelo ayuu yiri si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin badan ayaa halkaasi ka hadlay Cali Mahdi ayaa sidoo kale ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi sanbaloolshe iyo xildhibaano fara badan ayaa halkaasi joogay soo dhaweynta loo sameeyay Axmed Madoobe iyo Deni ayaa aad loo soo agaasimay isla markaasina siyaasiyiinta ayaa halkaasi isku wareystay si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta kale ee hadlay wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa fadlan nala joog dhinaca kale xog xasaasiyah goodax barre oo sharaxaad yaab le ka bixiyey sababta fashilka ardayda Muqdisho wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa shalay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka waxaana hadal hayn iyo shaki weyn ka dhalatay 8,500 oo arday oo imtixaanka ku dhacday 90% ay noqdeen ardaydii imtixaanka ku gashay gobolka Banaadir ee magaalo gaar ahaan magaalada Muqdisho wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo la hadlay BBC da ayaa sheegay inay jiraan sababo u gaar ahi ardayda imtixaanaadka ku dhacday ee gobolka Banaadir cillado u gaar ahi ayaa jirta waxbarashada gobolka Banaadir saameyn weyna ku yeelatay wasaaraduna aad ayay ugu mashquulsan tahay in ciladaasi la saxo waa caasimadii oo ardayda imtixaanka gashay in ka badan 50% waxay ka yimaadaan gobolka Banaadir kaliya waxa aad ugu badan iskuulada ganacsiga oo ardayda bootinaya mararka qaar waxaad arkaysaa ardaygii oo waxba baran inta lasoo bootiyey iyadoo fasalka u dambeeyay la keenay ayuu yiri wasiir Goodax Barre waxa uu sheegay in arrintaasi ay hadda tallaabo ka qaadi doonaan dhammaan ardayda dalkana system geliyeen dugsiyada hoose ilaa dugsiyada sare marka arday hadda kadib boodi karaa ma jiro ayuu yiri taasina waxay sixi doontaa in ardaygu uu waqtigiisa soo qaato laakiin cilad jirtay oo aan ugu nimid oo la saxayo ayay ahayd ayuu yiri wasiir Goodax Barre ayaa sheegay in ciladaasi ay u gaar tahay gobolka Banaadir oo tahay xirfad ay la yimaadeen dadka ka ganacsada waxbarashada waxaad arkaysaa iskuul aan xirnayn sanadkan oo fasalka 4 keliya ah marka waxaan dhacayo oo aad arkaysaan waa dadkii dariishadaha ka soo galay laakiin aan hadda kadib imaan doonin sababtoo ah system weyn ayaa sameynay ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka dad badan ayaa su'aal geliyay qaabkii loo saxay imtixaanaadka dugsiyada sare hase yeeshee wasiir Goodax Barre ayaa sheegay in sixitaanka imtixaanka ay aad baaraadegeen in imtixaanka ay ardayda ka dhacaan waa in aysan ku guulaysanin sida loo saxo imtixaanka halka maado ee qofkiiba waxaa saxa 3 qof kadibna waxaa uga sii dambeeya qof kale oo eegaya sidii wax loo saxay kadibna kormeeraya waxaana sidoo kale jira dad kale oo isku daraya dhibcaha ardayga uu helo iyo hubintooda waxaana isleenahay sidii ugu quruxda badneed ayaa loo saxay ayuu yiri Cabdullaahi Goodax Barre wasiirka waxbarashada Soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo dib ugu soo laabtay dhusamareeb madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Gaari oo qorqore wabdi hoggaaminaya oo maalmahan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda galmudug madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee ugaas nuur ee magaalada dhusamareeb kusoo dhaweeyay gudoomiyaha golaha baarlamaanka galmudug dr maxamed nuur gacal xubno ka tirsan labada gole howlwadeenada madaxtooyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada socdaalka madaxweynuhu uu ku tagay dalka jabuuti oo la xiriirta xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale gaar ahaan dhanka degedaha ayaa kusoo idlaaday guul iyo is-afgarad ayaa lagu yiri
gudoomiyi hore iyo duqi hore magaalada muqdisho taabid cabdi oo ka hadlay arinta imtixaanka isla markaasina sheegay inaysan macquul ahayn arintaasina hagardaamo lagu sameeyay imtixaanka magaalada muqdisho oo la yiri gabi ahaanba 8,000 ayaa ku dhacday taasina ay macquul ahayn macquul ma ahan oo dugsiyada magaalada muqdisho iyo ardaydii gabi ahaanba wax jira ma ahan hase ahaatee dhalinyarada magaalada muqdisho ayuu u doodayaa gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir taabid cabdi maxamed ayaa war qoraalaha uu ku soo qoray ama soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka ayaa ka hadlay waxa uu ka aaminsan yahay natiijooyinka imtixaanka dalka ee ay wasaaradda waxbarashada soo dhigtay shalay gudoomiyihii hore wuxuu aaminsan yahay inay jiraan waxyaabo badan oo isdiidan iyo humaa ku jiro hannaanka loo maray sidoo kale wuxuu walaac ka muujiyey baahida loo qabo in la turxaan bixiyo arrintaasi taabid cabdi wuxuu qoraalkiisa ku sheegay inaysan macquul ahayn in mustaqbalka in ka badan 8,000 oo arday la tuuro isagoo xusay shaqada adag oo ay wasaaraddu hayso qoraalkiisii waxa uu ku yidhi natiijadii imtixaanka ee shalay ka soo baxday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka soomaaliya waxaa ku jira uu yidhi humaag badan iyo waxyaabo isdiidan waxaana walaaca iyo baahida loo qaba in arrintaasi la turxaan bixiyo la qabnaa ardayda waalidiinta iyo aqoon-yahanada soomaaliyeed ee sida togan uga hadlay arrinkani ayuu yidhi anigoo dareensan culayska shaqada ay wasaaraddu hayso haddana ma sahlana in si fudud oo aan daliil mangal ah la soconin lagu tuuro mustaqbalka 8,500 oo arday oo xilli adag wax ku soo bartay xilli adagna sanadkani imtixaan u fariistay ayuu yidhi in guud ahaan 25% ardaydu ku guul daraysatay imtixaanka qaran ma ahan mid lagu macnayn karo dadaal yari arday iyo tayo darro dugsiyada balse waxay burbur iyo guul darro ku tahay ayuu yidhi nidaamka waxbarashada ee dalka dhanka kale waa arrin ugub ahay in 36% ay dhaceen ardaydii gobolka banaadir sanadkani u gashay imtixaanka waxayna u baahan tahay tafaasiil aqli gal ahi sababta keentay hoos u dhaca sidaa u weyn ayuu mar kale yidhi wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa loogu fadhiyaa in ay sida ugu dhaqsaha badan bulshada ugu soo bandhigto caddaymo iyo tafaasiil si dhab ahi loogu kuurgalo oo bulshada lagu qancin kara ayuu yidhi ugu dambeyntii iyadoo la tixgelinayo dareenka ardayda waalidka iyo cid walba oo shaki badan ka qaaday natiijadan waxaan soo jeedinaynaa in arrinkani loo saaro guddi baara sidii imtixaanka loo qaaday sidii loo saxay haddii aan goobaha qaar la sixin iyo ammaanada imtixaanka taas oo dawo u noqon doonta walaaca taagan daahana ka ragi doonta cidda lahayd mas-uuliyadda guuldarrada nidaamka waxbarasho ee dugsiyada sare ayuu yidhi dhinaca kale puntland oo xog ka bixisay wadahadalladii muqdisho iyo mowqifka galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed wasiirka wasaaradda warfaafinta puntland cabdilaahi cali xirsi timacaadi oo waraysi gaara siiyey raadiyo garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamada madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland uga socda magaalada muqdisho timacadda ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya ay isuga yimaadaan shir weyne looga wada hadli doono arrimaha masiiriga ahi oo doorashooyinka ay ka mid yihiin iyo xalinta khilaafka taagan mar wax laga weydiiyey inay jiraan warar sheegaya in madaxda hirshabeelle galmudugii koonfur galbeed ay ka biyo diidan yihiin inay ka soo qayb galaan shirka la qorsheynayo ayuu wuxuu ku jawaabay in warkaasi uusan waxba ka jirin balse uu og yahay inay soo dhaweeyeen warmurtiyeedkii shirkii Deni axmed madoobe ee ku yeesheen dhowaan magaalada garowe kulankii madaxweyne farmaajo Deni axmed madoobe ay yeesheen sabtidii lasoo dhaafay ayaa wasiirka wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa mid loogu gogol xaaraya shirka loo dhan yahay isagoo meesha ka saaray warar sheegaya in heshiis ay dhinacyada ku gaareen wuxuu wasiir timacadde dhanka kale ka warbixiyey kulamo gaargaar ahi oo Deni muqdisho kula yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo safiirada ajnabiga isagoo tilmaamay inay ahaayeen kuwo ku saabsan dardargelinta wadahadallada arrimaha doorashooyinka ee dalka dhinaca kale gudoomiye cumar finish oo ballanqaad u sameeyey shacabka muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa kormeeray dhismaha wadada isku xigta isgoyska boondheere iyo siinaay oo dhismaheedu meel gabagaba ahi marayo gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhismaha wadadaasi ay gacan ka geysteen qaar ka mid ah ganacsatada soomaaliyeed isla markaasina uu rajaynayay inay ka faa'iidaysan doonaan bulshada soomaaliyeed waxa uu sheegay inay jiraan wadooyin fara badan oo ku yaala caasimadda oo weli burbursan isla markaasina maamulka gobolka banaadir iyo bulshada ay dhisi doonaan wadooyinka muqdisho isla markaasina shacabka soomaaliyeedna u tahay shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ay jiraan wadooyin burbursan oo shacabka imanka maraan laakiin dhowaan waan u dhisaynaa shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho ayuu yidhi